wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo inta badan xogta maalinlaha ah ee caabuqa COVID-19 la wadaagtay shacabka Soomaaliland ayaa waxaa uu ogaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland sheegay in 8 kiis oo cusub laga helay 24 saacadood ee ugu dambeeyay Soomaaliland. Ogaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xageeye oo ka warbixinaya xogtii 24 saacadood ee ugu dambeeyay ayaa waxa uu jecelahay inaan maanta oo ay may tahay 19 aan la wadaago bulshadeena in 8 xaaladood ama 8 case ama 8 qof ay ku soo biireen nambarkii hore ee xanuunka qabay 24 saacadood ee u dambeeyay. 8 qof ee ku soo biiray dhammaan 8 qofba waa rag. Waxaanay ka kala yimaadeen magaalooyinka Berbera oo 5 qof ah, Burco oo 2 qof ah, iyo magaalada Hargeysa oo 1 qof ah. Dadku waxay u dhaxeeyaan sidii horeba aynu sheegi jirnay da'da 20 ilaa 30 jir oo 1 qof ah. Waxa kaloo iyaduna ku jirtaa 30 ilaa 40 jir oo 2 qof ah, 40 ilaa 50 jir oo 4 qof ah, 60 ilaa 70 jir kuma jiro, 70 ilaa 80 kuma jiro, 80 jir inta ka weynina waa 1 qof. Sidaas ayay 8 qof u qaybsan yihiin. Waxa geeriyooday oo ku biiray Allah u naxariistay tiradii hore dhimashada 1 qof. Halka qof oo da'diisu ahayd 80 jir. Marka waxa ay wadarta guud ee dadka xanuunkana laga helay ay noqonaysaa Soomaaliland 129 qof. 24 saacadood dambeeyay saan idin sheegay waa 8 qof. Dadka xanuunka ilaa imika shay baad ahaan uga bogsaday waa negative. Amba negatifka ka noqday waa 8 qof. Shay baad ahaan la cadeeyay inay negatif yihiin waa 8 qof. Laakiin 24 saacadood ee u dambeeyay waxaa ka soo baxay isbitaalka daryeel 3 qof oo kale oo laga soo discharge gareeyay oo ladnaaday, laakiin shay baadkoodu wali maqan yahay, laakiin ka ladnaaday xanuunkii oo iyagoo xanuunsanaya la geeyay iminkana ladan oo wali home isolation sii galaya, laakiin jawaabtoodu ay maanta iyo biri soo bixi doonto iyagana aan filayo inay negatif tahay markaan eegnay sida ay xaaladoodu tahay. Tirada guud ee shay baadhka loo sameeyay waxa weeyaan 701 qof, iyada oo 24 saacadood u dambeeyay dadka la baadhay ee 8 qof ay ka soo baxeen ay ahayd 530 qof. Waxa kale oo iyaduna sideedii u socota hawlihii ay wasaaraddu waday ee dhinaca xuduudaha 24 saacadood dambeeyay waxa la screen gareeyay ama laga hubiyay xanuun iyadoo xumadooda la eegayo 1,744 qof. Waxa iyaguna soo adeegsaday call centerka oo u soo doontay adeeg kala duwan 24 saacadood ee u dambeeyay 1,198 qof. Dadka karantiinka inoogu jira wali waa 15 qof, iyada oo aan filayay in maanta gelinka dambe ay dad ka bixi doonaan karantiinka. Tirada mutadawiciinta isdiiwaangeliyey ee xirfadaha kala duwan caafimaad lehi waxay maraysaa 799 qof. Waxaan bulsho weynta u sheegayaa in isbitaalka daryeel oo dadka ugu badan iminka ay noo jiifaan uu si habsamiyo u shaqeynayo. Dadkii xaalado adag lagu geeyay kuwoodii ugu horreeyay way ka soo baxeen alxamdulillaah. Dadkuna waxa ay heleen adeeg wanaagsan oo isbitaalkaasi muddadii uu shaqeynayay dadka galay waxa muuqata inay heleen adeeg wanaagsan iyo aqoon, shaqaaluhu ay tababaran yihiin. Dabeedna waxa muuqata in de qofkii uu Alla u qadaray inuu dhintaa uu dhimanaya, laakiin dadka intoodii badnayd
ay badbaadayaan oo qaybtii ugu horeysay ee isbitaalka ka soo baxday. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha ku dhiirigelinaynaa in qofkii dareema xanuunku uu soo garaaco koolka si loo hubiyo shaybaadh looga qaado haddii uu u baahan yahay cusbitaalo loo geeyo cusbitaalada kala duwan ee loo asteeyey. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Star TV, Hargeysa.